iskuulka cabd raxmaan bin cawf ayaa xaflad qalinjibin ah u sameeyey ardayda dhammaysatay ee waxbarashada dugsiga sare ee iskuulkaasi. xaflad ay ku qalinjibiyeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay fasalka form 4 ee dugsiga sare ee iskuulka hoose dhexe sare ee cabd raxmaan bin cawf ayaa maanta ka dhacday magaalada muqdisho. dufcada ka qalinjibiyeen ardaydan ayaa ahayd dufcadii 17-aad ee iskoolka cabdiraxmaan bin cawf, waxaana munaasabadan ka qayb galay xildhibaan hore cabdistaar sheekh cabdicasiis sheekh xasan barsaane oo hore maamul ugu soo noqday iskoolka islamarka ana ka mid ahaa aas-aasiyaashii iskoolka, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada muqdisho, macalimiinta iyo maamulka iskoolka cabdiraxmaan bin cawf, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee ardayda. madaxa waxbarashada jimciyadda bilaal maxamed axmed garabe ayaa ugu horeyn dahfuray munaasabadda qalinjibinta. waxaan hambalya leeyahay 100% hambalya aan u soo jeedinayaa dufcada 17-aad ee iskuulka cabdiraxmaan bin cawf. waxaana leeyahay 1,100 jeer waa guulaysateen hambalya hambalya idin leeyahay. waxaan halkan ka soo dhaweynayaa oo soo dhawaan aan leeyahay madaxda ay nagala joogto jamciyadda bilaal bin rabaaxa oo ah hay-adda iskale iskuulka cabdiraxmaan bin cawf. waxaan kaloo halkan soo dhawaada aan leeyahay mas-uuliyiinta ka kala socota jaamacadaha dalka. sharaf ayay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan xafladda maanta. waana ku faraxsannahay dhammaantiin. sharaf iyo cizi iyo karaama leedihiin mar kale iyo mar saddexaadba soo dhawaada soo dhawaada. waxaan kaloo halkan ka soo dhaweynayaa waalidiinta halkan inoo fadhisa oo ardayda maanta qalinjibinaysa waalidka u ah waalidiina soo dhawaada. waa faraxsannahay dhammaanteen. qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladan iyo macalimiinta iskoolka ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey. dhammaantiin aad u mahadsantihiin. war badan ma jiro. ardayda dabcan shahaadiga ah ee form 4-ka ah waxaan u direynaa dabcan hambalyo iyo duca iskugu dareynaa, sababtoo ah waxaa ku soo wajahan imtixaankii qaranka oo dabcan arday badan soomaaliyeed ay la geli doonaan iskuulka cabdiraxmaan bin cawf. waxaan ku naqaanaa arday allaan leh dadaal badan, mas-uuliyiinta maamulka iyo waalidiinta intaba uga mahadcelinaya. ducaan u direynaa insha allah sanadkan waxaynu ka rajaynaynaa ardayda ugu horeyso, hadday ahaan lahayd ardayda 8-aadka ee imtixaanka gobolka banaadir geli doona iyo kuwa form 4-ka intaba kaalmaha ugu horeeya ayaan idiin rajaynaynaa, weliba tobanka ugu horeeya insha allah. maanta waxaan joognaa mirihii juhdigii iyo dadaalkii la soo bixinayay miraheeda ayaa maanta joognaa. waa wax ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnoqo kadibna looga mahadnoqo waalidiinta iyo maamulada iyo macalimiinta oo sharafta badan iskuulka cabdiraxmaan ibnu cawf, ayagana waa looga mahadnoq looga mahadnoqo ayay mudanyihiin. waan u mahadcelinaynaa ilaahay subxaana wa tacaala juhuuddooda ha barakeeya, miisaankooda xasanaadna allah markaad ugu buuxiyo. intaa waa mahadcelintii. xaqiiqatan waxaad maanta ka gudbisiin marxalo oo dugsi sare ayaad ka gudbisiin oo xaflad takharuj waa marxalo maraaxisha ka mid ah cilmiga barashadiisana meesha kuma eka. marka waxaad u gudbisiin marxalo kale oo marxalo jaamacadeed ah oo weliba marxalada ugu dhibka badneed oo takhasuska qofku dooranayay iyo qaabkaas u dooranayay iyo halka wax ka baranaya murugo badan iyo fikir badan iyo walwal badan iyo wareer badan ay markaa ku xiran tahay. marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bogaadinaynaa dadaalka iyo waxtarka iskuulka ee maanta horteena laga sheegay min ta'siiskiisii ilaa iyo maanta oo dufcadii 17-aad aan goobjoog u dhahay. waxaan leenahay dadaalkaas waa dadaal waqti iyo tacab iyo fakar iyo maskax la geliyey. waa hambalyeynaynaa marka hore ardayda dufcada 17-aad waxaan idiin leenahay hambalyo kadib ma aha inaa waxbarashadiinii gabagabooday, laakiin waxaad ka gudubteen jaranjar ka mid ah jaranjarada waxbarashada oo ah tii ugu horreysay. waddada idin sugaysaan waa waddo dheer
oo u baahan adkeysi dulqaad sabar iyo dadaal u baahan waxa idin rajaynaynaa guul inaa mustaqbalka gaartaan ilaahayna waxa idin kaga baryaynaa in imtixaanku idin sahlo waxaa la ii dhiibay maadda la yiraahdo obstetric and gynecology oo aan ilaa hadda macalinka ahay 2016 febraayo 2017 ilaa maanta oo aan taaganahay oo 3 May ah waxaan macalinka ahay jaamacaddaas iyo jaamacad kale oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ayadana aan qayb ka ahay kana dhiga maadooyin fara badan maadaa ka gaadhay ilaahaygii abuuray ka sokow waxaa ku mahadsan oo aan maanta sharaf iyo karaamo iyo sumcad aan u haya oo aan markasta oo aan soo xasuusto haday saqda xataa ilaahay aan u baryo waa ustaad axmed maadey maxamuud oo sabab u ahaa inaan maanta maryama axmed la yiraahdo maxaa la yiraahdaa ducadaas aan inta isugu imaanay ilaahay uu aqbalo dadaalkana meesha ay ka sii wadaan hambaliyo hambaliya ayaa idiin leeyahay halkaana mar kale aabbahay labaad waxaan leeyahay aabo aad u mahadsan tahay sidoo kale maamulkii ugu horeeyay iskuulka oo aan maanta bartayna waxaan leeyahay aabo macan soo dhowo adigana adinkana waxaa idiin rajaynayaa guul insha allah xildhibaan hore cabdisataar sheekh cabdicasiid sheekh xasan barsane oo hore maamul ugu soo noqday iskoolkan isla markaana ka mid ahaa aasaasiyaashii iskoolka ayaa bogaadiyay kaalinta macallimiinta iyo dhammaan maamulka iskoolka ay ka qaateen tayeynta waxbarashada iskoolka marka waxaa la rabaa in camalkiisa macallinka lagu daydo ninka qoyska madaxda ka camalkiisa ilmaha ay ku daydaan hooyada ay ku daydataa iska rabaa waddanka waa hagaagaa intaan hadday hagaagaan waddanka waa hagaagaa diinta islaamka markii la bilaabay oo nabi maxamed la soo bixiyey dadka gacanta ku qabtay yaa dadka gacanta ku qabtay 40 sano ma gaarin dhalinyaray ahayn kulli abubakar ka soo biro cumar ku dar cusmaan ku dar cali ku dar kulli cabdiraxmaan bin cawf 10 bashiriin oo dhan waxay ahaayeen dhalinyaray ahaayeen ikhwaani taariikhda aad u fiiri dhalinyaray ahaayeen idinka maanta dhalinyaraa tihiin annaga waqtigeenna waxa waaye gabaaba u joogaa waxaan idiin dardaarmayaa inaad muxuu ahay waddanka hogaamisaan waxaadna ku hogaamin kartaan waxbarashadii oo aad ku cambal fashaan ayaa loo baahanyahay gabagabadii xafladan ayaa waxaa ka hadlay Isxaaq Maxamed Dhagacade maamulaha guud ee iskoolka Cabdiraxmaan bin Cawf xafladan aniga waxay ka duwan tahay xafladihii hore iskuulka aniga waxaan ahay difcadii koowaad ee iskuulka waa 2006-2007 maantana waxaan ahay maamulihii madrasadan ahay maanta saalay u sugnaatay intaa markaan ka soo tagay marka inaan macalin noqdo dugsiga aan ka baxo jaamacad aan ka baxo digrigii labaad aan diyaarinayo jaamacad umada aan ka diyaarinayo intaas waxaa minhaa ku maasan ilaah bacda la marka waxaa sabab u ah dadkii aanu waxba aqoonin isoo baray ayaan mahadaas iska leh bacda la aadan u mahadcelinaya soo kale salaanta waxaan ka ilooway oo aan ka tagay bahdii ayagana ree bin cawf oo ayagana ah qalinjibiyaashii ree bin cawf bin cawf waxa waaya waxaa la furay sida la sheegay 2000 aa la furay kulay ustaad maaday iyo ustaad shaah cabstaar aa sheegeen marka waa 23 sano jiraa marka waxaa marka ugu faraxsanahay inta xaflad dhacaysa maanta waxay duwan tahay difcadii koowaad 2003 ilaa ka keen 17 intaas maanta ay kasoo qayb galeen waa sharaf weyn ayay tahay marka waan u mahadcelinayaa maadaama ay ka soo qayb galeen ayna ajiibeen waalidiinteena aad u mahadsantihiin salma xaaji xuseen somali cable tv magaalada muqdisho